arkamida macallimiinta dhiga dugsiyada hoose ee magaalada Hargeysa ayaa waxay cabasho ka muujiyeen imtixaan ay sheegeen inay ka qaadayso wasaaradda waxbarashada iyagoo cabasho ka muujiyay imtixaankaasi waloo ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay galaan imtixaan balse ay sheegeen in imtixaan hore laga soo qaaday oo baahiyooga aasaasiga aan waxba laga qaban iyadoo wasaaraddu aanay siinin wax tababar ah amba seminar ah macallimiintaasi waa sida ay sheegeen macallimiintan oo hadalkaysa ka daba qaatay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa magacaygu waa maxamed cumar jaamac waxaan dhigaa dugsiga hoose naasa hablood imtixaan diyaar baan u nahay sababtan laakiin ugu nahay waxa weeyaan boqolaal jeer ayaa imtixaan naga qaaday shahaadooyinka waanu haysanaa mid jaamacadeed baanu haysanaa sidaa daraaddeed waxaan anagu wasiirka ka doonaynay inuu eego macalinka baahidiisa duruufihiisa waxa ku xeeran anigoo gaajoonayaan dhigaa dugsiga anoo soo quraacan baan dhigaa $90 baan qaataa kiraan galaa layd baan bixiyaa biyaan bixiyaa waxa weyaan carruurteedu caafimaad ma haystaan maanta inuu wasiirku anoo wax kale ka sugayey uu igu yidhaahdo imtixaan baan kaa qaadayaa marka aan kaa qaado waa dhacdidna waan ku eryayaa waxa weeyaan in badan baa imtixaan soo fadhiistay diyaarna waanu ahayn imtixaan ka qaadi laakiin waa marka ay shaqaaluhu igala siman yihiin haddee dugsi sare tahay haddee dugsi dhexe tahay haddee maamulayaal tahay haddii wasaaradoho dhan ay yihiin diyaar baan imtixaan uu yahay shaqaalaha qaranka laga qaadayo laakiin midkoor aniga ah aniga baahidayda miyaad ogtid baahidayda ma ogid miyaad soo hor istaagtay maxaad markaa igaga jarasaa aad leedahay ma jirto markii u dambeysay baana lagu yidhi hanaloo eego waxbaba nalooma eego waxna nalooma qabto imtixaan haddii nalaga qaadayo waxaanu doonaynaa in nalaga qaado imtixaan jabiridu ka siman tahay walaa wasiir walaa mid walba kuwa hoose dhexe la sheegay fata lagu fiiqay de anaga lawana la karantiimeye karantiim aanu ku qabnaa halka horta magacaygu waa mustafa cabdiraxmaan maxamed anigu waxaan ka socdaa dugsiyada bareefadka laakiin waxaan la fikirahay macallimiinta institutioniska ahay ilaa marxuun cigaal soo shaqaynayey ee qarankooda iyo waddankooda duruufaha faraha badan lagu soo shaqaynayay qaar baa xitaa fulwenter anigu aan ka mid ahaa wasaaradda waxbarashada ayaa fulwenter ku joogay 5 sano ee lasoo dhaafay marka waxa weeyaan xaq iyo xuquuqda macalinka horta in marka hore macalimiinta la tababaro facilitator education loo sameeyo oo tababaro joogtaa la siiyo oo wixii macalinku imtixaanka ku gelaya la qaado waa inay ahaataa mid common aho dhammaan wasaaradda iyo qarankoo dhan ka wada socota laakiin iminka tan iminka say u eg tahay waa dee shaqsina jeeb ha lagala soo baxo shaqsina ha lagu eriyo taasina waa waxa qaranku ku burburayo marka wasiirka waxaanu ka codsanaynaa inuu macallimiinta intaasoo dhan shaqaynaysay uu dee ixtiraamo oo aqoontooda iyo tayadooda la ixtiraamo la tababaro oo macallinka aqoontiisa la dhiso ayaanu soo jeedinaynaa imtixaanka dib iminka loo dhigo maadaama xaaladdu aanay saamaxaynin macallinkii dee wax laga qaadoba garan maayo muxuu akhriyaa imtixaanka marka la qaado waa marka tababar la sameeyo ee aqoontiisa iyo qualificationkiisa la dhiso sidaa daraaddeed wasiirka waxaan leenahay wasiir waxaa lagu hoos dhigaya fadlan inaad ka joogsato oo waxa weeyaan boolasigaaga aad dib ugu noqoto oo waxaan macallimiinta trainin iyo siminaaro fara badan aad siiso markaasuu imtixaanku obligation marka waxaan leenahay deynkaar iyo kugu dhicine waxa weeye waa iska caasul bariis waddanku iyo inaad bal ka fiirsata arrintaa ood xaaladda iyo institutionka situationka dejiso ayaanu wasiirka ka codsanayna waxaan doonnaa in la tala yeeyo tayo magacayga nasriin maxamed baa leedhaa macalimiin iskuulka ka dhigtaa lahay biyadhacayga hoose iskuulka biyadhacayga hoosean dhigaa waxaanu doonnaa tayayn imtixaan hana laga qaada laakiin macalinka ha la tayeeyo macalinka waxa loo dhigo macalimiintii waxaan haa dhammaanse u dhan yihiin macalimiintii marka wax loo dhigo wax imtixaan ha laga qaado laakiin iyadoo waxba naloo dhigin yaa la odhan imtixaan baa laydinka qaadayaa maye imtixaankaas aanu ka cabanaynaa aan naloo soo diyaarinaya aflagaado waa la eryayaa macalinkiiya imtixaan sharci darraa baan diidaynaa waxa naloo dhigo imtixaan hana laga qaado hana la tayeeyo saasaan ogol lahay xamse jaamac xuseen awowo star tv Hargeysa.